السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيبتي شناد يتحانيهن راد راعة علادة تاريخيد ودحيسي سوماليدا يبقرتويوينكي أباسينيا أمحاردة يتقرايقا كسود واذا قيبتينا شناد إمانتا قيبتان وحي نسيقار ديرة دوغو سارينا مغالة السيلة وأي بورتوغيس كوغبين مسلمين تحرير أدل وحير كوهر انتي آنو إمام أحمد بن إبراهيم الغازي لوريقين هوغان كديميد سياسدهد إيا ميلتري ee saladanadi muslimiinta reer Seyla waxa muslimiinta harqiyay khilaafaad muddo socday oo ku saleysnaa isfahan la'aan ka dhex jirtay amiiradii hore talada u hayn jiray oo iyagu asal ahaan ka soo jeeday saladanadi burburtay ee Ifat iyo amiir cusub oo doonayay in wax laga bedelo qaabkii loo maamulay saladanada labadan quwadood oo mabda' ahaan aad u kala fogaa waxay isku khilaafsanaayeen dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanayd iyadoo jiilkan amiirada cusub uu aaminsanaa in la gaaray waqtigii lala xisaabtami lahaa boqortooyada amxaarada iyo Tigreega waa Abasiiniye ee muddada dheer adaadiska ku haysay dhulka iyo dadka muslimiinta reer Adal iyo gabi ahaanba saldanada Adal in ay noqoto mid aayaheeda iyo mustaqbalkeedaba ay go'aamiyaan dadkeedu kooxdan waxa hormood u ahaa Amiir Maxfuud wa Amiirkii magaalada Harar dhinaca kale oo uu hoggaaminayay Sultan Maxamed Azhar Abubakar Saaduddin Amiirkii guud ee reer Adal waxay qabeen in lala shaqeeyo boqortooyada Ethiopia lana ilaaliyo heshiisidii ay hore u wada gaareen labada dhinac taas oo kooxda kale ay u arkaysay mid saladarada reer Seyla ay ku dulmanayd xilliyadii u horeeyay ee talada boqortooyada Ethiopia uu qabtay boqor Labne Dengel oo boqorkii amxaaradu yahay waxay dagaal isaga hor yimaadeen ciidankii amiirkii Harar Amiir Maxfuud waqtigaas waxa imaarada muslimiinta xarun u ahayd magaalada Dakar oo qiyaastii waqooyi bari kaga beegan magaalada Harar oo ay dadka qaar u yaqaanaan Adari dagaalkaas dhexmaray ciidanka Amiir Maxfuud iyo kuwa boqorkii amxaarada Labne Dengel waxa ku dhintay dad badan oo ka tirsanaa ciidanka amiirka waxana ciidanka boqor Labne Dengel uu dagaalkaas ku gubay mid ka mid ah qasriyadii Sultan Maxamed Azir ee ku yaalay halkii lagu diriray waqtigaas uu dagaalku dhexmaray labadan ciidan oo ku beegnaa sanadkii 1516kii ciidanka badda ee Boortuqiisku oo aan hore u soo sheegnay in xiriir diblomaasi iyo mid militariba ay la lahaayeen boqortooyada amxaarada ama Abasiiniya waxay dhabar jabin ku sameeyeen ciidankii imaarada Adal waxayna gubeen magaalada Seyla oo ay duulaan ku soo qaadeen sida ku cad buuga Layers of Time ee uu qoray Paul P. Hens buuggiisa 1988 kaasi oo ay daabacday shirkadda Saint Martinis Press sanadkii 2000 Sultan Maxamed Azir Abubakar Saaduddin Sultaankii muslimiinta reer Seyla ama imaaradii Adal wuxuu aaminsanaa in aan dagaal lala geli karin boqortooyada amxaarada iyo Tigreega wuxuuna ka leexday jidkii muslimiinta reer Adal ay ku doonayeen in uu ku maamulo oo ahaa shariicada Islaamka iyo jihad lala galo boqortooyada ku saleysan diinta Kristaanka sida uu ku qoray Shihabuddin buuga Futuux al-Habasha Sultaanka waxaa dilay sidigii oo ahaa Maxamed Abubakar Maxfuud wixii ka dambeeyay dilka Sultan Maxamed waxaa soo maray saldanadii Adal ee xaruntoodii ahayd magaalooyinka Seyla iyo Harar dilal istaba joog ah oo hadba amiirkii talada qabta isagana markiisa la khaarijinay amiiradii ugu muhiimsanaa ee majaaraha u qabtay saldanada Adal waxaa ka mid ahaa Garaad Abwan oo xukunka talada imaarada Adal hayay 1522kii ilaa 1529kii muddadii gaabnayd ee uu Garaad Abwan talada hayay wuxuu reer Adal ku maamulay cadaalad iyo sinaan wuxuuna la dagaalamay budcadii dadkooda wadooyinka u fariisan jiray si ay iyaga iyo hantidoodaba waxyeelayaan wuxuuna door fiican ka qaatay horumarinta waxbarashada sida uu Shihabuddin buugiisa ku xusay Imaam Axmed bin Ibraahim Al-Ghazi oo loo yaqaanay Imaam Axmed Gurey sidaan hore u soo xusnay wixii ka dambeeyay dilkii Sultan Maxamed Azir Sultaankii guud ee muslimiinta reer Adal waxaa soo food saartay saldanada khilaafaad aad u ba'an oo deganaansho la'aan iyo qalalaasaba ku abuuray nidaamkoodii dowladnimo ee ay wax ku maamulayeen waxaa muddo 2 sano ah gudahood soo maray ilaa 5 amiir oo mid walba si dhaqso ah looga wareejinay xukunka kadib dagaal dhig badani uu ku daatay waxa hoggaanka u qabtay sidii aan hore u soo magacownay Garaad Abwan oo ahaa nin aad ugu dhigan shariicada Islaamka Imaam Axmed Gurina waqtigaas waxa uu ahaa sirkaal ka tirsan ciidankii Garaad Abwan wuxuuna aan ku ahaa geesinimo karti iyo in dheer garadnimo uu ku kasbaday kalsoonida garaadka iyo bulshadii uu ku dhex noolaa intaba Garaad Abwan waxa isagana markiisa loo dilay khilaafkii ku saleysnaa awoodda maamulka imaarada Adal waxana xukunka kala wareegay Abubakar Maxamed Azir Saaduddin oo ahaa wiilkii u dhalay Sultan Maxamed Azir Saaduddin wixii ka dambeeyay dilkii Garaad Abwan
إمام أحمد إيه سلطان كي غير أضل وحاسوك لديح غلي إسفهان لآن مركي دنب سببتي إن أدح مرقع عنك هذا الكرن ماضي دل كي سلطان أبو بكر إن كستو حيابها سيدة آد كأهلوغو حسوستو سلطان أبو بكر أي كميد أحيد سورريتان كي وعاسمة دي مسلمين تغير أضل وصورري مجال دهرر هدنا وحيابها دنك كالي لغو دليل وحا كميد أحا إن أوحكا قبن كريوائي أمان كي إمارد وفرحة كبحي وحانا مركا لسو نغضي وقتي يسي بود عدي جددك أفريسين جرتي دادك سعطة داه سعي إياغا إياهان تيدو دبا دب أهو قيستان وحاسيدو قالي هوس أدعي رجدي مسلمين تريار أدل أي كقبين إن لولان دب أهي ودح مريكرو إياغا إيا بقرتو يدي قلبيتك كحيكتي إيا كريستانك إتيوبيا مسلمين تريار أدل أو إياغو كغوناكسنا بقرتو يدي حبشيدا دين عحريرك الدبادة garahan kan ganacsi ee ay la lahayeen koonfurta jasiirada carabta wuxuu ku guuldareystay sultaan abu bakar in uu uga faa'iideysto culaysna ku saaro boqortooyada xabashida oo si aan kala go'o lahayn u isticmaali jirtay khadadkii ganacsi ee dhulka sare ee Itoobiya ku xiriirinay dekedda caanka ah ee Sayla iyo gacanka adan waxa sidoo kale halkoodii ka sii socday duulaankii boqortooyada Abasiiniya ay ku haysay dhulkii ay maamulaysay imaarada Sayla inkastoo aanu ahayn duulaankani mid khatar badan ku hayay jiritaanka imaarada adal iyo degmada Sayla haddana waxay dhibaato aan yareyn ku haysay dadkii muslimiinta ahaa ee ku teedsanaa dhulkii xadka la lahaa boqortooyada Abasiiniya ee Tigrayga iyo Amhaarada oo mar walba iyaga uu saameyn ku reebayay dagaalada ay ku soo qaadeen ciidankii boqorlabne Dengal muslimiinta reer Sayla laga bilaabo wabiga Hawash ilaa laga gaaro gacanka cadan iyo xaruntoodii ganacsiga ee Sayla waxaa mar qura soo food saaray khatar ballaaran nidaamkii maamul ee imaaradu wuxuu halis ugu jiray in uu gabi ahaanba burburo musuqmaasuq iyo maamul xumo ku baahday dhammaan xarumihii looga arimin jiray saldanada ammaankii iyo kala dambeyntii oo faraha ka sii baxay iyo duulaankii isdaba jooga ahaa ee boqortooyada Ethiopia oo halkiisii ka sii socday intuba waxay sabab u noqdeen in uu yimaado kacdoon shacabi oo uu hoggaaminayo Imaam Axmed bin Ibrahim oo loo yaqaanay Axmed Gurey yaraantiisii Imaam Axmed Gurey wuxuu ku soo barbaaray dhul qiyaastii koonfurta kaga toosan magaalada Harar waxaan shaki ku jirin in uu qowmiyad ahaan ka soo jeedo Soomaalida sida uu professor Mahmoud Brelvi uu ku xusay buugiisa caanka ah ee lagu magacaabo Islam in Africa oo lagu daabacay magaalada Lahore ee waddanka Pakistan sanadkii 1964 qowmiyadda Oromada ee dalka Ethiopia ayaa iyaguna ku dooda in imaamku uu dhankooda ahaa oo iyaga ka dhashay oo ay rumaysan yihiin in uu iyaga ka soo jeedo balse taariikhdu waxay sugeysaa إن إمام أحمد ولو يقاني أحمد قري وآها ميدك سوچيدة قومية دا سومالي دا وايو أرامدو وحا اي ديگان كهرر سو قارين قياس دي حلغي أمير نور أميركا كأها مقالة دا هرر وحي انتا كهر ريي هرر إي أغاقار كيدا أرامو شغل كما إلهين بيالها قريغا أما مرحانكا أما بيشة هبر مقالة دا أو أح بيالكا ترسن قبائل كإساقة سيدا كموقتا بوغا فتوح الحبشة وحي سد ciidankii iyo fardihii ka yimid qowmiyadda Soomaalida ee uu Imaam Axmed uu ku weeraray boqortooyada Xabashida sidoo kale qabaailka Soomaaliyeed ee hartiga hawiyaha harlaha jiraanta iyo yibraha ayaa iyaguna kamid ahaa qabaailkii Soomaalida ee Imaam Axmed Gurey gacanta ku siiyay duulaankiisa sidaas ayuu qoray qoraaga daraasadda aan ka soo xiganeynaa Dr. Cabdirsaaq H. Noore Imaam Axmed Gurey markii uu dareemay halista ku soo wajahan imaarada Sayla wuxuu gooni ula baxay ciidan u badnaa ciidankii garaad Aboon waxayna amir u doorteen garaad Umar Maxamed Azir oo ahaa Sultan Abu Bakar walaalkii khilaafkii Imaam Axmed iyo Sultan Abu Bakar wuxuu gaari halkii ugu sareysay waqtigaas ciidanka ugu badan ee Sultan Abu Bakar waxay ka soo jeedeen qowmiyadda Soomaalida qabaail ka tirsan sida ku xusan buugaagta taariikhda boqorkii Amhaarada ee boqorlabne Dengal oo ka faa'iideysanay khilaafkii ka dhexay aloosna imaaradii adal ee muslimiinta wuxuu sanadkii 1722kii amray Fanuel oo ka soo jeeday kristaankii reer Dawaro in uu weerar ku kiciyo reer Harar Fanuel iyo ciidankiisii waxay weerarkooda ku ekeeyeen goob u dhow goobihii uu Imaam Axmed Gurey kula sugnaa ciidankii uu kala soo tagay magaalada Harar dagaalkaas oo ahaa kii ugu horeeyay ee si toos ah u dhexmara Imaam Axmed Gurey iyo ciidanka boqortooyada Amhaarada iyo Tigrayga wuxuu imaamku ka gaaray guul ballaaran ciidanka Fanuel waxa lagu jabiyay goobtii lagu dagaalamay waxaana dagaalkaas lagaga qabsaday ilaa 60 faras baqla fara badan iyo hub aad u tir badan sida ku xusan buugga caanka ah ee Futuux al-Habasha ee uu qoray Shihabuddin buugiisa 12aad saaxiibayaal qaybteen shanaad ee taxanahan taariikhda ahay halkaas haynoo joogo insha Allah qaybti lixaad la soco